Muddo ku dhow 7 bisha ayay ciidamada qalabka sida ku sugan yihiin deegaanka hoostaga degmooyinka Maxaasimo Taban iyo Gurceel oo si isku mid ah ay u saameysay colaad dhexmartay 2 milishiya beeleed oo dhawaan halkaasii ka dhacday. Ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan qaybaha 12aad iyo 72aad oo ay wehelinayaan ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo fulinaya amar lagu nabadeynayo deegaanadaasi kana soo baxay dawladda federaalka Soomaaliya ayaa durbadiiba soo gaaray deegaanadaasi kuwaas oo maalmaha ay joogeen ku guuleystay in ay kala dhex galaan labada dhinac ee halkaas ku dagaalamay iyadoona milishiya beeleedka hubka dhigis lagu sameeyay taliyaha guutada 15aad ee qaybta 12aad ee sareeyo guuto Mas'uud Maxamed Warsame oo hoggaaminayay howlgalka nabadeynta ah ayaa ciidamada qalabka sida ku amaanay sida ay u xakameeyeen colaadada deegaanadaasi dhacday iyo sida ay ugu dhimriyeen dadka deegaanka oo amaankooda xil weyn iska saaray ciidamadu waxa ayna qayb ka ah nabadeynta deegaanadaasi laga sameeyay waxaan bilaawnay ugu horeen inaan kala qaadno milishiyadkii qabaailka ahaa ee is horfadhiyay waan ku guuleysanay mar labaadna waxaan xaqiijinay goobahi laga qaaday qabaailadaas ciidanka milishiyadka ah inay dhab tahay oo ay ka guureen in kale waan soo xaqiijinay waxaan soo cadeynay in aysan jirin meel ciidan maleeshiyaad ah ay joogan wax ciidan ah oo maanta meel joog waxa laga arkaa ciidanka qaranka Soomaaliya tilaabada saddexaad oo aan qaadnay waxay ahayd inaan isku keeno odayaashi nabadoonadii wax garadkii labada beelood way noo joogan laba habeen iyo laba maalmood ayay joogan waxyaabaha ugu muhiimsan oo aan odayaasha ugu wacnay waxay ahayd in laga gaaro go'aan kama dambeys ah dhibaatadan sidii uu istaagilay waxa Ilaahay mahadiis ah qaybti u horeeyday oo ahayd dhinaca amniga inaan ka gaarnay guul weyn odayaashuna ay soo gudbiyeen kuna soo wareejiyeen ciidanka amniga wixii xilligan ka dambeeya ammaanka deegaanka tan labaad baaqan u dirna waxay tahay milishiyaadka dib intii hore ayaan ugu filan haddaad sameyn jirteen inta qof soo dishaa inaad seexataan wallaahna gurgina ku seexay nabad haddaad sameyn jirteen inaanta xoolo soo xadaan ay gurga inii joogaan oo aad geeli radataan ama caanaha ka cabtaan ma inii suurgeliso haddaad sameyn jirteen inaanta soo shuftaydo nin walaala ama islaama gurgisa jiifa aad u soo dheelmatona insha allahu tacaala suurgeli miy waxaan rajaynayaa in laano intaan gacanta in ku dhicinin ciidamada qaranka horteed ka toobad keena dhibka aan wadaana toojiya halkii qof oo milishiyaad ah ee aan ku aragno deegaankan hadda aan ka shaqeynayna amnigiisa gacanta nalo geliyay asagoo hubaysan qorigii waa ka qaadanayna adinkaan iskale dib nugu celima soo qor ma bahaynin waxa ayana qayb ka ah nabadeynta deegaanadaasi laga sameeyay maamulada degmooyinka Maxaas iyo Mataban oo ka wada tirsan gobolka Hiiraan kuwaas oo si joogto ah ula howlgalayay ciidamada qalabka sida iyadoona lagu raad goobayay dadka doonaya in ay buriyaan nabada halkaasi laga gaaray isla markaana u hoggaamsamila hubka dhigista iyadoona ciidamadu ay ku guuleysteen intii halkaasi ay ku sugnaayeen odayaasha labada dhinac ayaa ajiibay dhankooda baaqa saraakiisha amniga kuwaas oo soo dhaweeyay isla markaana dhowaana kulan yeelan doona looga hadlayo arrimahaasi laguna dhammaystiri doono sidoo kale wax garadka iyo dadka deegaankuba waxa ay aqbaleen tallaabo waliba oo ciidanka iyo saraakiisha ka soo baxda iyo amarada lagu mamnuucayo in hubka lagu qaato colaadaasina lagu xakameeyo in ay u hoggaansami doonaan iyadoona la qorsheynayo in hubka dhismileyeeshiya beeleedka lagu sameeyo si uu u noqdo mid hubka ka caagana nabaduna ay uga islaaxdo maxamed deeq abdi maxamed warbaahinta qaranka mataban